مدحبينها دولة قولات كوكون فرق البيت عبد العزيز حسن محمد لفت جرين ايا كل الله يشي كود قدور شيء كسيقو كلا هاد لاريمكو ادن دور شيء كدالكا كل كو مدحبين لفت جرين لقات قود قدور شيء كي حلوانا دو قلاها شعبكا ايا وحد يرد انتي سبادن لغو سارة دور شيء حلوانا دو قلاها شعبكا اي كسو احتمال هذا بيت دو يحرم تكو ميلقار كي دولة قولات كوكون فرق البيت لفت جرين ايا قود قرقلين دور شيء كير فدرال iyo guddiga xalinta khilaafaadka ku booriyay in hanaanka doorashooyinka sida ugu wanaagsan loo qabto maadaama ay jiraan cabashooyinka dhinacyada qaar ka imaanaya tahay horta socodkeena maanta wuxuu u madlanaa ama ku saabsanaa inaan u kuurgalo bal xaaladda doorashada ka socotay koonfur galbeed maanta waxaan ku soo gaarnay kursi la qabanayay waan joogay runtii agaasinkooda iyo qaabka dadku u codeynayeen iyo nidaamka wax loo marayay ayaan aad u indhaindhaynaynay xaaladu way wanaagsanayd jawiguna aada buu u deganaa kolley tartankana labada qof ee markaa wax u dhexeeyeen runtii labadaba qiira iyo xamaasad badan baa ka muuqatay meelaha markaa wax laga fiiriyo xoogaa wax niyad wanaaga bay ahayd oo doorashada niyad wanaagu ah arrinta kale aad weydiisay ah madaxweynaha kulankii aan caawla yeelanay horta socodkan bay dhaba ku nimi ujeedkayguba inaan madaxweynaha aragno baakowka ahaa iyo guddiyada doorashooyinka si aan isula saxno waxyaabaha tabashooyina ama khaladaad in la sheegayo dhinaca doorashooyinka iyo waxaas doorashooyinka soo dhacay oo kale waxyaabaha khaladaad oo dad laga sheegsheeganayay inaan isla saxno baaritaanna ayaan samayn doonaa weliba markay noqoto kursiga 103 oo kale oo isaguna guddiyada doorashooyinku ay hakin ka soo saareen marka baaritaanno iyo dadkii khuseysay oo dhan waa la kulmi doonaa haddii alla ka dhigo bal qaabkii wax loo maareeyey iyo siduu ahaa xaalku iyo waxaasoo dhan waa fiirin doonaa haddii alla ka dhigo baaritaankaas iyo wixii ka soo baxana insha allahu go-aamada kale xiga ayay noqon doontaa sida la yeeli doono haddii alla ka dhigo beedhab ayaa waxaa haatan ka socda doorashada golaha shacabka waxaana magaalada lagu doortay qaar ka mid a kuraasta xildhibaanada iyadoo haatan loo madalsan yahay in gebi ahaanba lagu doortay kuraasta dowladda dhexe ee kaasoo gelaya koonfur galbeed abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab blas shirkado iyo shaksiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab blas waxaad adeega dahabbay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon adeega impesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab blas mar kasta iyo maal kastaba ku isticmaal applicationka dahab blas hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland